urur ka mid ah Afrika ayaa si toos ah uga hor yimid go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable oo dalka kaga eriyay wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika ee Soomaaliya ambassador Danjire Francisco Mandera war saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha ururka midowga Afrika Muusa Faki Muhammad ayaa lagu taageeray si joogitaanka Mandera ee Soomaaliya iyo warqadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku buriyay awoodda ra'iisul wasaaraha uu leeyahay ayrinta wakiilka midowga Afrika ee AMISOM war saxaafadeedka ururka ay ku muujiyeen go'aankooda ayaa lagu yiri gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Muusa Faki Muhammad waxa uu walaac ka muujinayaa war saxaafadeed dhawaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaas oo ku saabsanaa xaaladda ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Mandera arrintan gudoomiyuhu waxa uu qadarinayaa warqadda rasmiga ah ee ku taariikhaysnaa 7 Abriil sanadka 2022 ee uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka xumaaday isagoona dhinaca kale cadeeyay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii waddo xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya Danjire Mandera iyo sidoo kale guud ahaanba midowga Afrika. Go'aanka midowga Afrika ayaa ku soo aadaya xilli adag oo xaalada siyaasadeed oo isdiidan ay dalka ka taagan yihiin. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.